shirweynaha maalgashiga Puntland garoowo waxa uu ka socon doonaa muddo 3 bari ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa fursadaha maalgashiga u baahan ee ka jira deegaanada Puntland sida xoolaha, khayraadka badda, xabkaha, macdanta iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah ee Puntland caanka ku tahay. Ismaan Jabiye oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirkan ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirweynahan, isagoo sharaxaad ka bixiyay dalalka ay ka kala yimaadeen maalgashadayaasha caalamiga. Waxaa ka soo qayb galay shirkan ganacsato Soomaaliyeed oo ka timi 5 qaaradood, ganacsato ka socotay waddanka Turkiga, waddanka China, waddanka Mareykanka, Ethiopia, Sacuudi Carabiya, Yemen, Kenya, waddanka Slovakia, Ingiriiska iyo waddamo badan oo aan soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo wafdiyada caalamiga ee nagala soo qayb galay ay ka mid tahay hay-adda gargaarka caalamiga ee Mareykanka USAID, ay ka mid tahay xubnaha kala duwan ee qaramada midoobay ee ku sugan halkan, qunsuliyadda Ethiopia oo maanta shirkan nala fadhida, iyo qunsuliyadda India oo nooga dhow dadka kaleeto. Annagu India daris baan la nahay, kumanaan sano ayaan la ganacsanaynay, maansuunka dabaylaha ayaanu ka faa'iidaysan jiray, doonyaha iyagu xagaagii ayay India aadi jireen. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Kabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga wadamada Sacuudiga iyo Jabuuti, iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadaha caalamiga ee shirkan ka soo qayb galay ayaa iyana hadal ka soo jeediyay furitaanka shirweynaha maalgashiga ee dowladda Puntland. Una dardaarmo saaxiibadeena madashan soo abaabulay, waxaana leeyahay u rajaynaa madashan inay noqoto tii ganacsatada Puntland ee hore u jirta u abuurta in ganacsato cusub ee ajnabiga iyo dadka Soomaalideenaba la falgasha horumar wanaagsan la gaarsiisa. Waxaana leeyahay waxaan idiin rajaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi الغذاء في منطقة الخليج يستورد من برا المنطقة، فهناك فرصة كبيرة في المجال الغذائي للاستثمار وللتصدير لدول الخليج. الحمد لله إلى مكانه حينداي قروة عيون الله يلا الله ما يستلم عليه عليك سيرفيسكا عليك سبير بارسكا يا عليك يكبر بارورتا تصور سهل بارورتا إن لقاك المعلومة بارورتا مستعمل كاه muddadan haddan 10 sano ah oo aan geeska Afrika ka shaqeynayay, sanadkii 2003-2004 go'aan shirar taga Soomaaliya loo qabanay, waa shirkii koowaad ee maalgashi loogu talagalay weyn. Intaas oo shir oo kale intii waxaa laga hadlayay sidee loo gaarayaa conditionska ama asbaabta shir lagu qaban karo noocan oo kale. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga ee dowladda Puntland Cabdullaahi Cabdi Xirsi ayaa isna munaasabadda hadalla kooban ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay sharciga maalgashiga oo u sahlaya shaqadooda dadka doonaya inay wax maalgashadaan. sharcigaasi wuxuu dhiirigelinayaa ganacsiga tooska ah dadka ajnabiga ah ee waddanka maalgashan karaan. Waxaa la fududeeyey shuruucda, waxaa la dhiirigeliyey wax kasta oo u sahlaya dadkaas banaanka imaanaya ama kuwa gudaha jooga inay waddanka maalgashadaan. Waxaan rajaynaynaa haddaad ku dhiirantaan sida ula socdada oo dhan qaar waxaa jira go-aansaday oo nala soo xiriiray oo applicationkii ay ku maalgashan lahaayeen prosesskii bilaabay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii ka soo jawaabay martiqaadkii ay dowladda Puntland u fidisay, waxaana uu sidoo kale u mahadceliyay guddigii qabanqaabada shirweynahan. Mudanayaal iyo marwooye, waa arrin bogaadin iyo ammaanba leh mudan in hoggaanka dowladda Puntland garwaaqsado xilligan inay habboon tahay in la yegleelo himilada la xiriirta horumarinta ganacsiga si loo higsado kobaca dhaqaale oo waara. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hadda dowladda u diyaar u tahay in ay xoojiso
maalgashiga gudaha dibadda. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo si rasmi ah shirkan u daafuray ayaa ka warbixiyey ujeedada ay dowladda Puntland ka leedahay qabashada shirkan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sharaxaad ka bixiyey khayraadka Puntland ee maalgashiga mudan. Fursadda aan hadda dowladdu ay iftiiminayso waxa weeye inay si taxadar leh oo rukac leh ay u maareyso siday dadkeeda ugu adeegi lahayd, inay furto maalgashi, dhaqaaluhu kobco, dowladdu ay ka hesho canshuur, dakhligaas ay ka hesho ay dadkooda ugu adeegto, mustaqbalka dhowna ay uga kaalfoonto deeqbixiyaasha oo runtii daal badan ka muujinaya Soomaaliya oo muddadii u dambeysay oo dhan gargaarka ka yimaada dowladaha saaxiibadannaha iyo walaalahannahay ku tiirsanay. Waxaan isqaban weyday dalka Soomaaliyeed waa qali inaan ku celcelino. Xeebta u dheeray Soomaaliya leedahay, hadduu Afrika bay leedahay ama tan labaad, waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxay leedahay macaadin iyo batrool, waxay leedahay lifestock aad u badan, waxay leedahay beero ubiyaan mara, iyo waxaa isqaban waayey baryo joogta ah oo maanta maalin walba caalamka loo fidinayo. Su-aashu marka waxay tahay suuragal ma tahay hadafkaas inay Soomaali bedesho? Puntland waxay goosatay siday markii horeba ay Soomaalida oo xaalad aad ku jirta ay u goosatay inay maamul dhisato oo dowlad dhisato 20 sano ka hor, oo runtii ay mahad badan ay ugu hayso shacabkii iyo madaxdii xilligaas garatay, kana qayb qaadatay wanaaggaas inay Soomaaliya inteeda kale u gudbiso oo ay ka shaqaysay in dowlad federaal dhalato oo dowladaha kale hadda abuurmay ee federaalka ay qayb ka qaadato. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in dowladda iyadoo kaashanaysa bangiyada Puntland ka howlgala ay abuuri doonto sanduuq dhaqaale oo lagu maalgelinayo dhalinyarada Puntland ee haysata fursado maalgelin u baahan. Dowladdu waxay kaloo insha Allah diyaarinaysaa dhalinyarada xirfadaha gaarka soo bartay oo diyaarka u ah in ay maalgashi sameeyaan. Waxaan abuuri doonaa sanduuq, dabcan aan la kaashan doono bangiyada, laakiin aan mas-uuliyaddeeda qaadi doono in dhalinyaro yaryar oo mashaariic dhinaca sektorada dhalinyaro badan oo fatinariyaal aan nahay, kuwa agrikaltura jira, kuwa fisheriga soo bartaa jira, kulligood hadda dowladda shaqo usoo doontaan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan dowladdu dabcan intay qaadi kartay hadda way haysaa ay ka badan, marka waxaan rabnaa shaqooyin shirkado kaleeto inay abuurmaan oo dadka faraha badan hadda dowladda kusoo wajahaan aan dib ugu celinno inay wax soo saarka ka qayb qaataan. Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.